kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo isla markaana aad uga bogan doontaan haddii alla idmo daqiiqadaha inagu soo aadan waxaa ka mid ah madaxweyne Deni oo ku gacansaaray dhexdhexaadin ay saraakiisha Mareykanka ka dhex wadeen isaga iyo hoggaanka ciidanka PSF-ta iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda magaalada Boosaaso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garoonka Aadan Cadde ka soo dejisay ciidamo cusub oo tababar soo qaatay xilli laga cabsi qabo in uu dib u soo laabto dhaqdhaqaaqii mucaaradka ee badbaado qaran. Golaha wakiilada Soomaaliland oo iska fogeeyey in ay ku lug leeyihiin eedeymaha loo haysto Cabdimaalik Muuse Culdoon oo ku xiran xabsiga dhexe ee Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwa kale oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinno. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida mar kasta aad inoola socotaane aynu ku bilowno wararkeenna. Dhankaasi iyo Puntland ayaan ku bilaabaya, oo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ku gacansaaray soo jeedin ka timi saraakiisha dowladda Mareykanka ee ku howlan dhexdhexaadinta isaga iyo hoggaanka ciidanka PSF-ta ee Puntland. Saraakiil ka socotay howlgalka ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika magacoodana loo soo gaabsho AFRICOM oo horey u tababaray ciidanka PSF-ta Puntland una bixin jiray mushaarkooda ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku howlanaa inay soo afjaraan xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee u dhaxaysa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo agaasimaha ciidamada PSF-ta. Taasi oo ka dhalatay warqad uu madaxweyne Deni xilka uga qaaday agaasimaha PSF-ta Maxamuud Cismaan Diyaano intaasi kadibna uu ka hor yimid saraakiisha ka socota taliska qaaradda Afrika ee Mareykanka oo gaaray deegaanada Puntland ayaa ku howlanaa sidii loo dhameyn lahaa xiisadaasi isla markaana ciidanka PSF-ta ee la dagaalanka argagixisada Puntland ay ugu laaban lahaayeen fariisimihii ay ka soo baxeen ogana tegi lahaayeen magaalada Boosaaso. Saraakiisha Ameerikaanka oo markii hore la kulmay hoggaanka ciidanka PSF-ta iyo agaasimahooda ayaa ka soo dhaadhiciyey inuu aqbalo xilka qaadistii ka soo baxday madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waxaana sidoo kale ay doonayeen inay ka dhaadhiciyaan madaxweyne Deni in uu beddelo shaqsigii uu horey ugu magacaabay agaasimaha cusub ee ciidamada PSF-ta isla markaana uu mar kale u magacaabo shaqsi aan ka fogeyn agaasimihii hore ee PSF-ta Maxamuud Cismaan Diyaano. Hoggaanka ciidanka PSF-ta Puntland waxaa sanadihii ugu dambeeyey isku bedbedelay hal qoys oo la yiraahdo reer Diyaano, kuwaasi oo doonayay in aan shaqsi kale loo magacaabin hoggaanka ciidanka PSF-ta, waxaana saraakiisha Mareykanka ay doonayeen in shaqsi aan ka fogeyn reerkaasi loo magacaabo hoggaanka ciidanka, hase ahaatee Maxamuud Cismaan Diyaano u aqbalo xilka qaadista soo baxday. Arrintaasi oo laga soo dhaadhiciyey dhanka agaasimaha ciidanka PSF-ta Puntland ayaa waxaa ku gacansaaray madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, isagoo sheegay in warqadda uu soo saaray sida ay tahay ay u dhaqangeli doonto, isla markaana uu shaqada wareejin doono agaasimihii hore ee ciidanka PSF-ta Puntland. Dhanka kaleetana, xaalad kacsanaan ayaa laga soo sheegayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada PSF-ta iyo kuwa uu halkaasi geeyey madaxweyne Deni. Waxaan weli dhinac u dhicin xaaladda iyo xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Boosaaso kadib xilka qaadistii la diiday ee madaxweyne Deni uu ku sameeyey agaasimaha ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland ee PSF. Wararka ka imaanaya magaaladaasi ayaa waxay sheegayaan in weli magaaladu ay ku sii gurmayaan ciidanka Puntland qaybahooda kala duwan, halka ciidanka PSF-tana ay ku egyihiin xeryahooda oo inta laga fahamsan yahay ay difaacda ka samaysteen. Waxaa la soo wariyey in ciidamada Puntland ee laga keenay gobollada kale in ay difaacyo ka galeen
wadooyinka u dhow xerada PSF ta balse markii dambe ciidanka laga qaaday halkaasii barnaamijka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan balka soo joogtaan xilli wanaagsan ayaan idin leenahay warar kale ayaan fiirinaya oo aan ciidamo sidaas uga fogeyn balse magaalada Muqdisho ah dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka aadna cade ee magaalada Muqdisho waxay ku soo dhaweysay ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u toobaran ee Gorgor kuwaasi oo toobar casri ah ku soo qaatay gudaha waddanka Turkiga ciidamadan waxaa garoonka aadna cade ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka General Maxamuud Tahliil Biixi wuxuu u jeediyay khudbad tardaaran ah oo ku saabsan howlgallada shaqo ee ay qaban doonaan Biixi waxa uu shaaca ka dhigay in ciidamada oo qayb ka ah ururka sagaalad ee Commandoska Gorgor inay ku biiri doonaan howlgallada haatan ka soconaya waddanka si kastaba ha noqotee soo dhaweynta loo sameeyay ciidamadan cusub ee lagu soo toobaray dalka Turkiga ayaa ku soo aadeysa xilli haatan dalka uu ku jiro marxalad adag oo kala guur ah kana dhalatay daaha doorashooyinka oo ay weli isku hayaan mucaaradka iyo dowladda dhanka kaleetana waxay ciidamadan ku soo beegmayaan xilli laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtaan ciidamadii badbaado qaran ee mucaaradku ay wateen kuwaasi oo kol hore kor istaagay muddo korosi oo loogu dhawaaqay madaxweyne Farmaajo waaga qabihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan qabihii dambe ayaana ku sii siqeynaye markana wararkeena kale ayaan fiirinayaa sida hordhaca wararka baan idinkugu soo sheegay dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guul ka gaartay dalab ay u gudbisay golaha ammaanka ee qaramada midoobay kaasi oo la xiriiray howlgalka la dagaalanka burcad badeeda iyo xaalufinta sharci darada ah ee ka socota biyaha Soomaaliya golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa u codeeyay in 3 bil oo kaliya lagu kordhiyo howlgalka caalamiga ah ee la dagaalanka burcad badeeda kana socda biyaha waddanka Soomaaliya ka gadaal markii dawladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay in ay si buuxda u maamuli karto biyaheeda isla markaana ay u baahan tahay in la soo afjaro waxa loogu yeero la dagaalanka burcad badeeda ee ka socda biyaha Soomaaliya kaasi oo ay barbar socoto xaalufin lagu hayo qeyraadka ku jira biyaha waddankeena qaraarka 3 bilood oo ay soo diyaarisay dawladda Mareykanka ayaa lagu ansixiyay cod aqlabiyad leh oo ay u dhan yihiin 15 xubnood ee golaha ammaanka qaramada midoobay dawladda Faransiiska ayaa intaasi ayaa ka digtay in lagu kordhiyo muddada howlgalkaasi ka socda biyaha Soomaaliya uu yahay mid aad u gaaban isla markaana howlgalladani ay hoggaamiyaan dalalka reer Yurub ay haatan si wanaagsan uga shaqeynayaan biyaha Soomaaliya isla markaana lagu helay firaaq amni ah iyada oo muddo sanado ah lagu jiro howlgalkani ka socda biyaha Soomaaliya wax weerar ah ma aysan dhicin 4 sano waxaa sidaas yiri isku xiraha howlgalka Faransiiska ee qaramada midoobay Cheris Kavi hase ahaatee dawladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in xaqiiqada ah in 4 sano oo xiriir ah aysan wax weerar ah ka dhicin badweynta Hindiya iyo biyaha Soomaaliya intaasi loogu cudurdaari karo in la soo gabagabeeyo howlgalka caalamiga ah ee ka socda biyaha Soomaaliya dawladda Soomaaliya waxa ay ka cabanaysay marka ay gudbisay dalabkan ma ahayn howlgalka caalamiga ah ee ka socda biyaha Soomaaliya isla markaana lagu la dagaalamayo burcad badeeda hase ahaatee waxa ay sheegtay in howlgalka ay barbar socdaan kuwa kale oo lagu xaalufinayo qeyraadka ku jira biyaha Soomaaliya iyada oo maraakiibtu ay isku soo ekeysiinayaan kuwa ka qayb qaadanaya howlgalka la dagaalanka burcad badeeda waxaana markii dawladda Soomaaliya dalabkan ay u gudbisay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay ku sheegtay in ay u baahan tahay in la soo gabagabeeyo howlgalkaasi isla mar ahaantaana ay si buuxda haatan Soomaaliya u maamuli karto biyaheeda 3 bil ee haatan ay ansixiyeen golaha ammaanka ee qaramada midoobay laguna kordhiyay howlgalka waxa uu ogolaanayaa marxalad kala guur ah
oo wada shaqayn military ah waxaana sidaas yiri ergeyga Soomaaliya ee qaramada midoobay Abuukar Daahir Cusmaan intaas ayaan dawadayaal ku soo afmeeraya barnaamijka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka aad kala socoteen YouTube keenna fadlan daawada hadii aad nagu cusub tahay subscribe tanaga iyo laabin gambareel kana taabasi aad u noqoto daawadaha ugu horeeya helo wararka iyo warbixinadan halkan soo galineynaa nabadgelyo.